السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي السوداء عاو هدي الله إدمو وحاني تسي دونا application كمبيوتر كوينو ودوبان يوميد كلام بنانكا كيرني أيانو سوكينينا markaynu isu geyno waxaanu samaynaynaa wax kasta oo cod ah oo lagu hadlo qoraal banu bedelaynaa haddii adigu aad ku hadasho iyo haddii video aad maaragtay dhageysanaysay ama cod caadi oo aad dhageysanaysay ama maaragtay podcasts ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama cod ha noqdo ama video ha noqdo shay walba oo cod ah oo uu maqlo wuxuu u bedelayaa qoraal marka ugu soo horeysa waxaanu samaynaynaa aan idin fahansiiyo waxaanu qabanaynaa badhanka Windows iyo H ayaan qabanaynaa waa programkii ayaan soo furaynaa badhanka Windows iyo badhanka H ayaa qabanaysaan haddii aad garan weydo labada badhan ee la isla qabanayo aan halkan idiga tuso labada badhan isla qabanaysaan waa badhanka Windows waa badhankan Windows oo kaas ah iyo badhanka loo yaqaan H so ana Windows ka haya ayaan H ku dhufanayaa marka ku dhufto waxa ii soo baxaya codkii wuxuu ka soo baxayaa xagga sare ayuu ka soo baxayaa waxa loo yaqaan kan dictation waa dictation baa dhahaa oo inaad u yeeriso computerka wax u yeeriso markaad u yeeriso kadib soo u shaqeeyo marka computerku oo uu u qaato codkii aad u dirtay saadarteed haddii rabto inaad u yeeriso notepad baa soo furanaysaa marka ku xigta waxaa soo furanaysaa notepad oo ameelu kuugu qoro notepad ayaa soo furanaysaa si uu halaa kuugu qoro saadaradeed programka microphone-kan ku dhufanaynaa maraan ku dhufakarna kadib English baan ku hadlaynaa soo noogu duubo waayahay test markaa dhammaysato waa joojinaysaa so hadda test uu qoro wakaas wuu sameeyey hadda wax kale u dirto okay mid kale aan weydiino waxaan leenahay we wanna go to school kadibna jooji so waka haddaad marka u dirto waxa u dirto dhan kuu samaynaya wuu kuu qorayaa kani saas weeye laakiin anagu kan ma doonayno waxaan doonaynaa video YouTube-ka yaala inaan samayno saa darteed haddaad farsamada doonayso dhowr wax baa lagaa rabaa Google ayaa soo gelaysaan markaa soo gashaan kadib waxaa ku qoraysaan VB cable badhankaas VB cable baa ku qoraysaan waxa weeyaan marka VB cable-ku waa virtual waa program codkii ka dhigaya computerka virtual ahaan ayaan u qaadanaynaa so isagaan ku dhufanaa linkiga marka ku dhufataan maadaamaad Windows haysato kana download garaysanaysaa ay Windowska calaamadiisa ku taalo markaad soo shubta kadib marka maxaa samaynaysaa okay waan soo shubnay VB cable-kii wuxuu ku jiraa downloadska waayahay downloadska ku jiraa downloadska waxaa kaga sii jiraa compressedka ayuu ku sii jiraa waa kan programku marka magaciisa waxaa loo yaqaanaa VB cable driver right click baa siinaysaa kadibna halkan aad ku dhufanaysaa ka ay ku taalo extract because waan furfuraynaa waxaan rabnaa inaynan sidan ku isticmaalin kaasaad ku dhufanaysaa kameraad ku dhufato kadib waa kan programkii halkan ku imaanaya isagoo la furfuray oo folder oo kale ah kaasaa kusii dhufanaysaa hoos baa usoo raacaysaa set-upkiisa soo arki maysaan right click baa siinaysaa waxaa leedahay run as administrator so halkan tagno back dhahno okay run as administrator marka dhahdo oo yes aad dhahdo daaqad weyn ayaa ku soo baxaysaa daaqadaas waxay ku leedahay automatically horey baa loogu duubay programkan ama kuma duubna ama hadda ku duubo haddii markaad kaas shido kanaad ku xijinaysaa ugu dambeeya waxaa leedahay run as administrator waxaa leedahay yes daaqadana ku soo baxaysa yes waa kan daaqadana ku soo baxaysa daaqadan marka ku soo baxdo halkan waxaa ku qoran install halka aniga remove igu qoran tahay waan ku duubtay laakiin idinku waxaa ka qoranaysaan install because bahalkan wuxuu sameynayaa isaga wuxuu u dhaqmayaa maaragtay sida microphone iyo sida sameecad gudaha ah oo uu dhageysan karo bahalka loo yaqaano dictationka microphone-keenaas uu dhageysan karo ayuu u dhaqmayaa markaad ku duubataan kadib waa dhammaystirtaan daaqadan iska xidha kadib waxaan idin tusayaa sida maaragtay kan looga dhigi karo input oo microphone-kiya iyo output oo sameecadiya saadaradeed waxaanu tegaynaa markaad ku duubataan waxaanu tegaynaa halkan waxaan ku qoranaa sound
sound settingka ayaan tegaynaa kadibna soundkii waa kan sound setting ayaan soo gelaynaa sound settingka markaan soo galno halkan aan furaynaa waxaan ka dhigaynaa cable inputka waxaan ka dhigaynaa cable halkana waan gelaynaa eega halkana waan gelaynaa waxaan isna soo furaa hadda snowballka programka kan wax ku duubayo microphone banaanka ah waan ka deynaynaa isna halkan waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano cable waka so midna waa input oo microphonekii kana waa output oo waa sameecadii marka kana wuxuu soo gelinayaa kaasna uu dhageysanaya labadaba cable-kaad ka dhigaysaa haddaynu marka hadda bedelno waxaa laga yaabaa in codkii noo bixi waayo markaynu bedelno listeningkaan ku dhufanaynaa listeningka markaan ku dhufano kadib automatically cajiladii uu dhageysanayaa shaygii youtube-ka ku hadlayay ama videoga uu ku hadlayay ayuu qorayaa aan isla eegna markaas waan bedelanaa cable-kan ka dhig kana soo qabo cable ka dhig halkanaad imanaysaa waxaad soo qaadanaysaa notepad-kaagii notepad-kaad furanaysaa waa kaas notepad-kaa furanaysaa markaa eega notepad-ka ayaa furanaysaa markaa notepad-ka furato waxaa samaynaysaa waxaa loo yaqaano notepad-ka soo weynaysano waxaad tegaysaa youtube-ka youtube-ka furaysaa videogan oo kale ayaa rabtaa maaragtay inaad duubto waa iska shidaysaa halkan lagama maqlayo kadibna kor ayaa tegaysaa waa kan programkii waa shidaysaa in cooperation with other elements of our government to redouble efforts to collect and analyze information that could bring the world closer to a definitive conclusion on the origin of the virus and deliver a report to him again in 90. waynu joojinaynaa markaas programkii wakaa uu duubay waa soo qaadan kartaa qoraalkaaga waxaad geysan kartaa word waxaad soo furan kartaa wordkaas oo kale waa kan wakaa marka meeshuu ka bilaabay waa kan so wuu qorayaa everything caadi buu kuugu qorayaa wuu ka shaqaysiinayaa programkaas markuu fiican yahay labadaa isla isticmaala haddaad keligii doonaysana kaa isticmaala aad iyo aad ba saaxiib ayaa lagu mahadsantihiin waxaan rajaynayaa asxaabta kalena la soo wadaagi doontaan asalaamu calaykum